Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkeena Maashil Media. Qisadan filimka naxdinta iyo riwaayadda iskugu jira waxaa la sii daayay sanadu markay ahayd 2015. Ciwaankiisuna uu yahay My Girlfriend is a Serial Killer. Iska ilaali taxadarkana badi. Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa wiil lagu magacaabo Edsor Kurus. Waa wiil dhalinyaro ah oo ku dhacay niyad-jab mana ahan mid shaqeeya. waalidkiis waxa ay ka gooyeen qolka uu degan yahay korontada biyaha iyo internetkaba waxa qolkiisa ka buuxa qashin farabadan habeenada kamid ah waxa uu go'aansaday inuu isdilo waxana uu suun ka soo laalaasaday saqafka qolka uu degan yahay suunka markii uu qoorta gashtay waxa uu go'aansaday inuu dilkiisa ka rumeeyo waxa uu isku dayay inuu suunka ku dhago balse suunkii ayaa ka soo go'ay Kurus waxa uu ku dhacay dhulka waxana uu silma filaan ah u dareemay iftiinka yimi banaanka waxa uu sameeyay inuu soo kaco waxana uu u dhaqaajiyay dhanka iftiinku ka imanayo waxana uu fiiriyay dalool uu iftiinku ka soo galay balse waxa uu ku arkay guri ay darsi yihiin gabadh joogta oo qurux badan gabadhaas oo lagu magacaabo Ria Mayaji waxa markaas ka dambeeyay Kurus waxa uu maalin walba fiiriyaa iftiinka ka soo galay daloolka waxa uu ogaaday Ria Mayaji inay tahay ardayd dhigata jaamacad laakiin qofna ma soo booqdo sidaas awgeed malahan wax saaxiib ah galbaha kamid ah Kurus waxa uu fiiriyay daloolka waxana uu isku dayay inuu aado banaanka waxana uu dhagta saaray albaabka si uu u maqlo cod waxa dabaqa sare ka fiiriyay wiil isla goobta waxa yimi walaashiis oo lagu magacaabo Haruko waxaanay ku soo qaraacday qolka uu degan yahay albaabka cabaar markii ay garaacaysay waxa ay weyday wax jawaab ah waxana ay u waday cunto waxana ay u surtay albaabka balse si qarsoodi ah ayuu wax walba ula socdaa markii ay dhaqaaqday waxa uu isku dayay hoos inuu u dago si uu u soo qaato cuntada ay u keentay walaashii una surtay albaabka waxa uu cunay cuntada waliba si degdeg leh Kurus waxa uu silma filaan ah u arkay Mayaji oo saaran dabaqa sare wax walba uu afka ku hayay waa uu tufay Mayaji iyo Kurus waxa ay isku barteen isla meesha Mayaji ayaa waxay ka codsatay inuu la cunteeyo codsigeediina waa uu ka aqbalay waxay wada cuneen cunto qurux badan waxana ay wada qaateen waqti Kurus waxa uu ku noqday gurigiisii asagoo niyad jabsan waxana uu dib ugu soo laabtay Mayaji gurigeedii waxana uu la cunay cunto waxana uu ka salaamay daloolka ku yaala qolkiisa maalin ay wada cunteynayeen ayaa waxa uu weydiiyay sababta ay u rabto inay mar walba wada kulmaan waxaanay ugu jawaabtay waxaan nahay laba ruux oo isku xiran erayadan waxa ay si dhab ah u taabanayaan Kurus markii uu soo laabtay waxa uu aqalkiisa ku dhajiyay warqad si kastaba ha ahaatee waxa uu degdeg uga fujiyay warqadii uu ku dhajiyay daloolka waxana ay indhihiisu qabanayaan Mayaji oo gashan jaakada roobka gacantana ku haysata mindi waxana uu arkayaa nin qolkeeda ku jira balse Mayaji qolkeeda waxa ku jira waxba kama oga waxaanay iska celinaysaa ninka soo weeraray Kurus waxa uu ka daawanayaa daloolka Mayaji weydiisay ninka waanay dhoola cadaysay Kurus waxa ay ku noqotay la yaab isla marhaantana uu ka dhaqaaqay daloolka waxa uu arkay qolka Mayaji oo la gelinayo waqti roob ah alaab waxana qolka uu degan yahay Kurus ku soo garaacday qof waxana uu si degdeg ah uga eegay daaqada Mayaji ayaa ka codsatay inay wada cunteeyaan markii ay dhameysteen cuntadooda waxa ay shiteen shamac Mayaji ayaa isku dayday inay u sheegto wax ku saabsan nolosheeda waanay la wadaagtay waxyaalo badan oo nolosheeda ah qolkeeda markii uu ka soo laabtay waxa uu sameeyay inuu daloolka ku mudo qalin waxa halkaasi kadis ah ugu dhacay buug meesha yaalay Kurus waa uu farxay waxa uu daloolka ka fiiriyay Mayaji oo sariirteeda dul fadhida waxa uu damcay albaabka markii uu furay waxa uu arkay Ria Mayaji oo ka soo baxday guriga subaxii xigay Kurus waxa ay isku arkeen Mayaji waxaanay ka codsatay in ay mar kale wada cunteeyaan tani waxa ay ku dhiirinaysaa Kurus inuu yeelo codsigeeda Mayaji Kurus sidoo kale waxa ku dhalanaya inuu nadiifsado aqalkiisa markii uu dhameeyay shaqada qolkiisa waxa uu maqlay cod waxana uu ku soo cararay daloolka si uu u fiiriyo waxa dhacay waxana uu arkay Mayaji oo dilaysa nin kadibna dhoola cadaynaysa Mayaji ayaa ogaatay in daloolka wax walba uu kala socdo Kurus waxaanay daloolka ka soo dhexdusisay mindi waxaanay daloolka ku soo dhaweynaysaa isheeda si ay u aragto Kurus asagoo aad u baqaya ayuu u cararay dhismaha sare
ee guriga. Miyachi ayaa isla markiiba ka daba timi, waxaana ka dhaadhicisay inaysan ahayn dilaa, waxaana uu ka codsaday inay dhaafto dilka. Kurusi isagoo baqaya ayuu jilbaha dhulka dhigay, waxaana ay qoorta kaga qabatay mindi. Waxa ay isku dayday inay disho balse maysan dilin. Waxa ay ku cabsiinaysay Kurus. Hadda waxa uu u sheegay inuu jeclaaday Miyachi, waxaana uu ka codsaday inay wax walba isku kaashadaan, waana ay ka aqbashay. Miyachi ayaa isku dayday inay dhunkato, balse waxa ay u sheegtay inaysan dhunkan karin, waxaanay ishiisa dhex gelisay labadeeda farood. Maalintii xigtay waxaa soo booqatay walaashii Haruko, waxaanay aragtay wiil lagu magacaabo Kasawaki oo biyo siinaya bisadiisa. Hadda Miyachi waxay daloolka ka soo fiirinaysaa Kurusu, waxaanay isku imanayaan Miyachi, waxaanay u ballan qaaday in ay noloshiisu isbedeli doonto, shaqana heli doono. Balse maalmo kadib Kurusu waxa uu shaqo ka helay dukaan asagoo furaya kartoon. Waxa uu soo xasuustay Miyachi oo kala hadlaysa daloolka. Si kadis ah ayay ugu wada kulmeen nabada Miyachi. Markaas waxa ay joogtay jaamacadda, balse Kurus waxa uu wadaa alaab culus, waxaana ay wadada waqti ku wada qaateen. Miyachi markan waxa ay joogtaa jaamacadda, saaxiibadeed Miyachi waa ay la yaaban yihiin, wayna soo wada eegeen. Cabaar markii ay dhex martay sheeko, waxay si wada jir ah uga yimaadeen jaamacadda, balse Kurus waxa uu arkay Miyachi oo jaakada roobka xiratay si degdeg ah, isla markaana dilaysa wiil maraya dhabada. Kadib waxa ay soo dhex mareen beer ku taala meel u dhow xaafadooda, waxaana isla goobtaas ay ku dishay gabadh kale. Miyachi markan waxba ma dhaafayso, waxaana dhiig ku soo duulay Kurusu. Miyachi markan waxa ay qiratay inay leedahay xiriir kale. Tan Kurusu waxa ay ku noqotay la yaab iyo niyad jab. Kurusu waxa uu ku jiraa waqtiga shaqadiisa, waxaana uu akhrinayaa joornaal. Shaqada markii uu ka yimaaday galabtii waxa uu soo marayaa bisadiisa, waxaana ayuu siinayaa. galbaha ka mid ah Miyachi iyo Kurusu waxa ay ku wada kulmayaan beer si ay waqti ugu wada qaataan. Insha Allah waa inoo qaybtan labaad ee muuqaalka.